جمهوريه جيبوتي مدحوينه اسماعيل عمر جيل وشركه قود بد قيمه له كجيديي ايا waxaa ugu yiraa labada dhinac in laga miira dhaliyo wada hadalada u dhaxeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland iyadoo jamhuuriyadda Jabuuti xukuumad iyo shacabka ay taageero la garab joogan wada hadaladaasi waa sida hadalka uu dhigay madaxweyne Ismaaciil Umar Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo yeeyay qodobada qiimaha leh ee madaxweynaha jamhuuriyadda ka jeediyay shirkaasi Excellencies heads of state and government distinguished guests waxaan aad ugu faraxsanahay in aan idin ka mid noqdo si aynu dib u dhaqaajino wada hadalada u dhaxeeya labada hoggaamiye ee walaalka ah shirkan ayaa ah kii ugu dambeeyay kamidka ah kulanadii farabadnaa ee noocani ah ee aad yeelateen 20-kii sano ee u dambeeyay waxaanan wali rajaynaynaa inaad yeelan doontaan kulamo wax ku ool ah sida aynu wada ognahay maalmaha nagu soo aadan waxaan u dabaaldegi doonaa 6 sanad guurada dhammaadkii taliskii gumaystaha ee dhulka Soomaaliyeed halganka 30-kii sano ee la soo dhaafay kadib waxaa la gaadhay waqtigii dib looga kaban lahaa jiilkani cusub ee dhallinyarada ah saameyn kuma leh dhibaatooyinkii dhacay waxaana yihiin jiilka ku habboon dhismaha maamul cusub sidaasi iyadoo ay la xidhiidho waxaan halkan ka xaqiijinayaa in jiilka soo socda ee caruurteenna in aynu dhaxalsiino hanti wanaagsan oo dhaxalgal ah maanta xal uma heli karno caqabadaha jira balse waxaan ku rajo weynahay in ay sii socdaan wada hadallada oo aynu isku soo dhaweyno labada bulsho annaga oo dhinac iska dhigeena wixii dano siyaasadeed ah kuna rajo weyn in aynu guulo ka gaadhno isdhexgalka bulsho wax isdhaafsiga dhaqaalaha maaliyadda iyo iskaashiga si ay guulo u gaadho bulshada aad matashaan kadib xilliga aad meel marisaan oo qorshe iskaashi waxaad bilaabi kartaan in aad ka takulaysaan hirgelinadaasi marweyn iyo mudanayaal noloshu waxa ay ka dalbaysaa marka aad tihid hoggaamiye in aad qaadatid go'aano waxtar u leh bulshada inta badan taasoo midho wanaagsan u yeelanaysa bulshada waana maanta sida laydinka baahan yahay idinka oo awooddeedina leh waxaan idinku yeedhayaa in aad ka fikirtaan higsiga hor umarneed ee shucuubta aad matalaysaan idinka oo ka gudbaya caqabadihii hore ee la soo maray runtii aad ayaan idinka mahadcelinayaa sida wanaagsan ee kalsoonidaad noogu muujiseen waxaanan idin rajaynayaa wada hadallo wanaagsan haddii aynu nahay reer Jabuuti waxaynu hammiga ku hayn doonaa in shucuubta aynu walaalka nahay ee Soomaaliyeed ay si wada jira u heli doonaan hab wanaagsan oo hor umar gaarsiiya annakuna waynu garab joogi